qodobka koobaad ee dul istaagana waxa weeye waa mental and emotional health saddexdii aynu sheegnay maxaynu niri waa mental emotional health physical health iyo social health waxaanu dul istaagi doonaa imika qodobka ah mental emotional health markaanu ka hadlayno qofku inuu maskax ahaan dareen ahaan iyo qofku inuu psychology ahaan qofku inuu caafimaad qabo markaanu ka hadlayno horta diinteena ayaa bay nooga waramaysaa diinteenu wax alle waxay ka tagtayna ma jirto ilaahay subhanahu wa ta'ala sheegay ma faray wax alle waxaan diinta haba yaraatay aanu kaga tagnay ma jirto wax walba diinta waa laga waramay nabiguna sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri taraktukum hajjatun fil bayda laylaha kanahariha la yaziqu anha illa halik waxaan idinka tagay laba wado oo cadcad oo habeenkoodii maalintoodu iskaga mid yahay oo aanu qofna kalumeyn nobody aanu qofna kalumi karin ilaa isoo qof isagu u bareeray inuu kalumo dariiqa mooy ay dariiqa asxaabtu markay weydiiyeen rasuulku sallallahu alayhi wa sallam wuxuu sheegay uu yiri waxaan idinka tagay waa kitaabka iyo sunnada labada haddaad qabsataan weligii lumaysaa nabiga sallallahu alayhi wa sallam yiri sidoo kale نبي صلى الله عليه وسلم كلها وإن تنازعتم في شيء فردوا إلى الله ورسوله تصال عمرك شيء دوني سنة ما يناد وما حسكوا قبطان أما دوني سنة إن شيء سجى سنة ما دوني سنة وحوجاتان به فردوا إلى الله ورسوله إلهي رسولك يسوي عليه تعد مين استين تين وح الله يوح كتكتها بيراته ما جبت وح والبوي كورنت قفكنا mentally emotional health حتى الدين ويكورنتي وإلهي سبحانه وتعالى يري ومن يريد الله أن يشرح صدره للإسلام قف إلهي سبحانه وتعالى هنون للضانة قف إلهي سبحانه وتعالى للضانة إنه هنونيو قفك إلهي سبحانه وتعالى لا يبتزوح كشرح قرآنك ده مينس قرآنك هذه لا هذا اللي شرح قف وحو دريميا نورال كوايت أو حسيلون أو كلام أو وحو دريميا إن كشرح حالة comfortable أو just وجعليسن يؤد ونكسن قفك إنه دجناشية فربضان أدو قرآنك اللي له لابتي ستشي أيو كدريميا قفك إله سبحانه وتعالى وحو يري آن ولدنا إنه اللمنا يجعل صدره ضيقا حرجا وحنو قلنا لابتي سعيري يحرج آدو أذك qofkaas nolol adag buu ku noolaaday weligii ali maskaxdiisu ma stable ma fadhido markasta waxa weeyaan waa qof stress hayo waa qof mentally illness oo buka oo symptomski ama calaamadihii xanuunku markasta ay ka muuqanayaan marka ilaahay subhanahu wa ta'ala ka aayad kale quraana laha wa man ya'rad an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka qofka ka jeesada diintayada waxaanu ku noolaynaa nolol adag oo day muxuu ahaade wa yahshuruhu yawm al-qiyamah qiyamahana waxaanu soo xaadirina isagoo indhala إلهي سبحانه وتعالى القرآن أمر كله يقول هي ألا بذكر الله تطمئن القلوب without the depth in the remembrance of Allah to heart satisfaction just ذكر إلهي يو قرآن كإلهي يو حس كإلهي ميو كما قيها قلوبتنا that means هذه قلوبتنا وكما قيها قف stable معها قف دجن معها قف محوها دريميا rest دريميا إنه دجيها absolutely سيدا إذا ما مركا وحنا لنا قضب كان diintu way ka warantay shayga kaliya laga badbaadi karaana qofku waa inuu diinta ku dadaalo waa inuu quraan akhriska ku dadaalo waa inuu dhikriga ku dadaalo waa inuu xuska ilaahay mar walba xasuusnaado waxa qodobadaas qayb ka qaadan karaan qofku inuu qofku mentally emotionally fit inuu noqdo oo noqdo qof caafimaad qaba waxaan ogsoonahay the people who are mentally and emotional health qofku hadii uu maskax ahaan dareen ahaan uu caafimaad qabana think clearly waa qof si fiican u fikiraya oo muxuu ahaade qaabka u fikiraya qaab ugu wanaagsan yahay marka waxaan leenahay qofku inuu ku dadaalo markasta sidoo uga bad qabilahan ba uga warhayn lahaa dareenaadkiisa ama iyo maskaxdiisaba waa shay aad iyo aad u wanaagsan hadaba waxa jira some factors baa jira dhowr qodob baa jira oo qofka promote gareyn kara oo kor ugu qaadi kara amba maximum gareyn kara qofku inuu mentally emotionally in fit noqdo oo qof caafimaad qabo qofku noqdo qodobaynu sheegnay waxa jira dhowr qodob oo qofka kor ugu qaadi kara si uu dareenkiisa iyo maskaxdiisa qofku uu ilaaliyo qodobka koobaad ee ku bilaabayno waxa weeye waa challenge yourself to learn a new information and skills waxa jira qofka muslimka ama qofka ibn aadankaaba insaankaaba waxa jira challenge badan caqabado badan oo noloshiisa soo wajaha jira caqabaduhu kala duwanaadaan ama ha noqdo mid family ama ha noqdo mid naftiisa u gaara oo caqabada marka caqabaduhu nooc ay doonaan ha noqdaan ani challenge kasta ha noqdaan qofka muslimka waxa jira naftiisa waxa soo wajaha challenge badan ama caqabado badan caqabadaha qofku kuma mashquulo just hadaad ku mashquulin caqabadaha
oo caqabadaha aanad sii dabagelin oo aad markasta u qaadato inaad information fiican ka hesho iyo xirfad iyo skills fiican inaad ka faa'iideysato hadaad doonaysana just mentally emotionally waxaad ahaanaysaa qof fit ah marka challenge-ka noloshaada soo wajaha just ka qaado information iyo xirfadun qodobka labaad put your talent and ability to good use qofku wuxuu leeyahay talent xirfad buu qofku leeyahay qof walba wax buu ku wanaagsan yahay qofku waxa aad ku wanaagsan tahay aad ku fiican tahay iyo awoodaha Ilaahay subhanahu wa ta'ala ku siiyay dheeraadka Ilaahay subhanahu wa ta'ala kugu deeqay markasta oo isticmaal dhanka positive-ka dhanka wanaagsan dhanka fiican markasta awoodahaaga iyo talentkaaga dhanka wanaagsan oo isticmaal taasi waxay keenaysaa inaad ahaato qof mentally maskax ahaan iyo dareen ahaanba qof fit ah caafimaadkiisu inaad ahaato ayay keenaysaa qodobka saddexaad learn from your mistake qaladaadkaaga wax ka baro qofka muslimkii sidiisaba qaladaad far badan buu galayaa qaladaad baa ka dhacaya don't worry about making mistake ha ka warweyni qaladaadka aad sameynayso waxa dhahdaa more mistakes makes you perfect qaladaad kasta oo aad sameyso waxay ka dhigaan inaad hadhow saxsanaato marka qaladaadka faraha badan aad sameynayso ha ka warwarin waayo Ilaahay nabiga sallallahu alayhi wasallam ha kulli ibn aadam khata wa khayr khatayuna at-tawwabun qofka muslimka uu gafiya uu khalad baa ka dhacaya marka khaladka ka dhacaya waxa ugu fiican qofka ka soo noqdo khaladkiisa laakiin qofku waa inaanu dabagelin waayo oo nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu la taqul law anni fa'altu kada wa kada wa kada ha oran haddaan sida iyo sida aan sameeyo wa qul qadar Allah wa ma shaa fa'al shay baa dhacay khalad baa ka dhacay wax tiraada Ilaahay baa qadaray waa nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu law taftahu amalu shaydaan haddaad kelmadda law iyo aad isticmaasho waxay furtaa albaabka shaydaanka iyo albaabka negative-ka albaabka xun bay ku furtaa evilist godan ay ku soo balaqda marka haduu khalad ka dhaco just ka baro wanaag ha sii dabgelin khaladkaaga qodobka kale ee afraad focus on your strengths not your weakness markasta ku dadaal waxyaalaha Ilaahay subhanahu wa ta'ala strengths-ka ku siiyay maxaad ku xoogan tahay maxaad ku wanaagsan tahay markasta strengths-kaaga uga sheekay naftaada not on your weakness khaladaadkaaga iyo weakness-kaaga iyo waxyaalaha sameynayso don't worry ha ka warwarin ha dabagelin just see and pass undur wa tajaawuz arag oo dhaaf marka waxaad markasta ku mashquulshaa oo diiradda saartaa oo focus-ka saartaa strengths-kaaga iyo waxyaalaha ku xoogan tahay weakness-kaagana waa inaad iska daysaa qodobka kale ee shanaad waxa weeye kor kugu qaadi karo qofku inuu maskax ahaan dareen ahaan inuu caafimaad qabo fit ahaado waxa kamid ah take responsibility for your choice and action talaabooyinka aad qaadayso choiceska aad leedahay markasta waa inaad mas'uuliyad ka muujisaa taxadar marka hore shay baad doonaysaa inaad qabato something baad doonaysaa inaad si fiican aad u qabato shayga marka hore waa inaad mas'uuliyad iyo taxadar ka muujisaa ka hor intaanad shayga aanad bilaabin waa inaad eegtaa maxaa ka dambeeya maxaa ka dhalan kara taas waxay keeni kartaa qofku inaanu marna aanu warwarin marka shayga doonayso iyo actionka doonaysaa inaad qabato waa inaad ka muujisaa responsibility fara badan waa inaad ka muujisaa qodobka kale isna ugu muhiimsan anuna waana qodobadan ugu jecelahay qofka inuu lahaado ama sifooyinka qofku inuu qofkaasi sifooyinkaana aad ugu dadaalo waxa kamid ah be open-minded and flexible waa inaad haataa qof qalbi furan qof flexible ah qof aan hard selling ahayn just qof aan calooshiisu aanay bukin qof calooshiisu ay caafimaad qabto qof iska qalbi furan iska farxaan iska wanaagsan wuxuu arkana qofku aan ku sima mashquulin markasta inaad haataa qof iska laab furan qof iska flexible oo furfuran oo bulshada ku dhex jira marka taas waxay keenaysaa maskaxdaadii iyo dareenadaadiiba inay fit ahaadaan caafimaad qabaan حتى الدنيا شيء كليان أني إلهي سبحانه وتعالى الله وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون جن إنس وما نان أبورين إلا إن إلهي سبحانه وتعالى عابدان مويان الدنيا ده حلينا كهني إن إلهي سبحانه وتعالى عابدنا إن أشق يصنع أبا المرنتين أنا إلهي وقد جاي the highest paradise أو الفردوس الأعلى أو كندا ماشي وقص الرئيس هذا كندا ماشي وقص الرئيس وحلا لجوها لو حكم ذا قف إنه هذا قف قلب فرن قف فرن إنه هذا وحيالها جنada lagu helo waayo qisa ayaa dhacday waqtigii nabiga sallallahu alayhi wasallam nabiga sallallahu alayhi wasallam isoo asxaabtiisa la fadhiya ayaa waxa uu yimaaday wuxuu yiri abaaka waxa ka soo gali doona midigta nin ehlu janna hal nin baa ka soo galay second day-gii wadaadana albaabka waxa ka soo gali doona nin ehlu janna isla ninkii baa ka soo galay haddana maalintii day-gii maalintii saddexaad buu albaabka waxa ka soo gali doona nin ehlu janna isla ninkii baa ka soo galay asxaabtiisa meesha fadhida asxaabi kamid ah wuxuu isweydiiyay wanu ninkaasi amalka uu sameeyay ee jannada ku galay talo waa maxay
dabadeedna uu daba galay ninkii buu tagay wuxuu ku nin martiba aanay waxaan doonayaa gurigaaga inaan kula joogo 3 days 3 cisho marka 3 cisho ayaan u baahanahay inaan marti ku ahaado ninkii uu yeeray wuxuu ku yiri ee kaalay gurigiisii buu ku casuumay uu la joogay 3 cisho uu u fiirsanayay ninkani bal amalka dheeriskan uu sameeyay oo jannada ku helay wax sahlan ma waa talo waa wax sideeya dabadeedna waxa dhacday ninkii wuxuu ku arki waayay wax amalkan uu sameeyo wax ka duwan wuxuu waxaanu sameeyay buu soomayaa uu salaadaya uu tukanaya just amalkan uu ninkani qabanaya saxaabigan wax ka duwan asxaabigan kale ma qabanayo dabadeedna maalintii dambe uu yeeray maalintii saddexaad wuxuu ku yiri waniyo nabiga cali salaam ayaan maqlay soo qodob kale amalkan sameeyay wax ka duwan ma qabatid aniyo maxaad sameeysaa asxaabigii wuxuu ku yiri wallahi amal aad sameeyso wax ka duwan ma qabto laakiin niyo waxaan iska hay qof qalbi furan oo iska furan habeenkii markaan sii seexanayo baan ilaahay subhanahu wa ta'ala wadistaarada ilaahayow khalad kasto iga dhacay iga saamax qof kasto wax u geysteenay oo laabteed wax igu hayaan ilaahayow iga cafi ana intaan ugu hayo oo dhan waan cafiyay qofkaasi jannada muxuu ku helay inuu ahaado qof qalbi furan oo qof furan oo flexible qodobka ugu dambeeyaan doonayno inaan mental emotional health ka ku soo xiro waxa kamid ah develop positive way to handle your emotional waa inaad samaysataa jidad ku handle garayn kara emotionalkaagu inuu wanaagsanaado oo dhanka positive ka oo ku hormariso waa inaad la haataa oo samaysataa